waa sheeko la yaab leh marka loo eego hanaanka awood qaybsiga beelaha oo ku dhisan 4.5 in kuraasta beelka kooban 23 jufo ay matalaadooda ku fadhiyaan hal qoys. Beesha jiido oo ka kooban 23 jufo ayaa ka cabanaysa 3 kursi ay ku leedahay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay ku fadhiyaan hal qoys oo matalaadooda xitaa aan gaarsineyn hal jufo isla markaana mar kale ay doonayaan kuraastaasi. Saddexdaasi kursi waxaa afareeya mid ay ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka oo horeyba loogu doortay xubin ka mid ah qoyskaasi. Beesha oo tirsanaysa cadaalad darro soo jiitamaysa muddo 20 sano ah ayaa ka codsatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in xilli doorashadan uu cadaalad falo. Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka beesha ayaa waxa ay ku taageereen dadaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee geedi socodka doorashada iyaga oo tilmaamay in xilligan ay u baahan yihiin in hab daahfurnaan ah loogu tartamo kuraasta beesha oo kala ah hob 44, hob 165 iyo hob 161 kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelaha Hoose. Waxaa waxgaradka beeshu ay tilmaameen in suldaankoodu uu yahay suldaan gaaday oo ay sheegeen in ay u aqoonsan yihiin inuu yahay suldaanka guud ee beesha. Waxay ku fadhiyaan kuraasta jiito family yirahdo Red Brown. Wasiirka Labarko, wasiirka Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka Maxamed Cusmaan, Aliow Ibro, Samsam Ibraahim Aliow Ibro oo senator ah oo hadda u wadwado Warsame Aliow Ibro uu la tagay marba meel uu geynayo. Waxaan leenahay haddaan beesha jiidu nahay mudana madaxweyne iska ilaali. Nimankaas niman rabo ma cadaalad. Waxay doonayaan sidbursiga ay 20 sano ay u barteen, mana rabaan inay Koonfur Galbeed noqoto meel nabdoon oo cadaalad lagu maamulo. Wadatashiga wada isugimid maamulwoleedyada iyo khilaaf ka dhex jiray wadatashiga uu ka sameeyey ayaa ugu waxmaliyeynaa. Madaxweynaha markaas kadib waxaan ka codsanaynaa siduu nabad ugu jecel yahay, siduu cadaalad ugu jecel yahay, anagoo beesha jiitanaya waan ku taageersan lahaydaa. Arrintaas waxay tahay wasiirka caafimaadka iyo Samson inay jiida arqaladeeyaan ba u baahan, waa inaad iska fiirisaa jaal madaxweyne. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa wax jiito ogeen in laga sameeyey meesha. Jiito si fiican uma ogo, odayaashooda dhaqan ma ogo. Waxaad mas-uul ka tahay Koonfur Galbeed guud. Shacabka jiido way ku taageersan yihiin, dhallinyarada jiida ku taageersan, waxaa ku taageersan culimaamudiinta ku taageersan, shaqsi danaysta ah waxba ha u danaynin. Una beesha jiidadeena cabashadayna mar horey kiin dibin. Cabashadayna mar horey kiin dibin. Qofku may waa adeegga gandhiiba mayna fadaa intuus iridiya koro saar dool qabadaa. Amaanana sidiyaa bidhuure. Amaanadii una kiin dibinay una jiidi sifiri wujusana cabashadiyaa kiin deysine may fadaana isbedelka waa bashaagday inaad isbedel soo biyaa sanadkan. Isbedelka waa bashaagday isbedelkiiga maya fadaana geega ina aniga gobolka Shabeelaha Hoose degmooyinkayna qoryoole sabdhaala kurtuwaare ina aan dareenko fadaa. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan kulanka dhaqanka beesha. Mudane madaxweyne, haddii aan nahay beesha waxaan muddo dheer ka cawaneynaa cadaalad darro. Cadaalad darradaas oo ah in hal qoys ay dhibaato ku hayaan beesha mar walba ay xagaldaamiyaan. Maadaama laga soo gudbay xilligii 135 odayaasha dhaqanka ee saxiix jiray xildhibaanadii iyo ergadii, maadaama laga soo gudbay hadda la hoos keenay adiga mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa annagoo ah beesha, waxaan kaa rajaynaynaa cadaalad iyo sinnaan iyo hufnaan oo ku dhacda 3 kursi oo aqalka hoose oo dhiman. Mudane waxaan kaloo bogaalinaynaa maadaama shirkii wadatashiga qaran sida quruxda badan ugu tanaasushay wax walba, taasina waa kaaga bogaadinaynaa annagoo ah beesha. Waana ku taageersanahay, waxaana kaa rajaynaynaa hadduu Alle idmo in gaasta beesha si furan
oo hufnaan ah ee u dhacday seen u dhicin sidii hore 20 sano hore oo laga soo gudbay sidii la sameen jiray in la sameeyin oo hadda insha Allah aan ka rajaynaynaa si wanaagsan oo qurux badan inay u dhacdo mudane waana kuma santahay sidii hufan ugu qayb gashay shirki wada tashiga waana kaaga bogaalinaynaa waxaan kaloo ka sugeynaa rajo wanaagsan kuraasta saddexda kursi oo taalo isbeddel oo taalo baraw haddii alle idmo insha Allah ma ila alaam taageersanay haddii ilaahay ila waana ka kursiyeena haddii ilaahay ila in kuraastaas lagu kasoomi dadka hadda rabaan inay magaciisa ku milmaan kuraastaas oona ayagoo waxbaan u oolin inay ku milmaan kuraastaas ay doonayaan inayna aafirsan oo kuraastaas aan ka run shagno saddexdaas kursi haddoo alle idmo si wanaagsan oo hufan aan kaaga fadhinaa wabillahi tawfiiq. Hannaanka awood qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee beelaha ayaa ku dhisan 4.5 taasi oo jufooyinka ay u sii kala qaybsanayaan kuraasta. Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle, Muqdisho.